salaamayaa madaxda xisbiga ikhyaarta kale ee marti sharafta ah beesha maxamed daa'uud ee dhoolatus ka samaysay maanta. Wax kaloo idhaahda garan maaye, waxaan leeyahay muuse daa'uud baa yaabay. maxamed daa'uud wuxuu sameeyey maanta, muuse daa'uud baa yaabay baan leeyahay. muuse waad aragtaan cidda loo dhoolo tusanaya, cidda wax la tusaya Somaliland ma aha, waa muuse daa'uud oo wuxuu yahay aanu naqaano oo kolba dhinac u socda. waa kuwa ismuujiyey maxamed daa'uud. aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maxamed daa'uudow. soo dhowaada maanta aad ku soo biirasaan xisbiga wadani amba aad taageeradiinnii iskugu soo lugoduwateen. maanta xisbiga wadani aleelahee dheeg inteeduu gabyaayey aradka gaaroodi isagaa gabayaaho kulli ka gabyi doonee dheegow in yar lagu maxamedayna maantaas muujise hambal iyo adigana. waxaa kaloo aan u sheegayaa suldaankii hore ee hadlayay waxa uu yidhi maxay soo ururin doonaan talow, kuwa odhan doonaa maxamed daa'uud kulmiyay ku biireen talow yay u sheegayaan. ilaa waa ka halkan ku dhan maxamed daa'uud oo la sheegay ee siciid sulbo waa kii sheegay xantii aanu ku xamanaynay isaga mooyaane wax degay intaasoo gobol ma ay jiraan maxamed daa'uud mooyaane. hambalya baanu leenahay, ilaahay baa bixiyee. qur-aanjoy ku quuso kulmiya uu ku quuso waynu ognahay dhibaatada kulmiya uu ku sameeyey deegaanka guud ahaan uu ku sameeyey beeshuu degto. cidi inooga sheekayn maysa maanta waad ogtihiin baraagihii ay qoteen ay u qoteen markay biyo waayeen ee biyihii carabtu ay u keentay ee ay ka qodanaye ee looga soo duway xunba weyne macal tuubooyinkii way ka qurteen kulmiye war soo ma aha. soo maydaan arag kara sharka yaalla maxamed mooge dhibaatada uu ku hayo carruurteennii dumarkeennii iyo caafimaad darrada uu ku hayo ee dhakhtarna ay waayeen caafimaadna ay waayeen kulmiyana aanu waru haynin canshuurtana uu ka gurto soo ma ogin. uf soo maydaan odhan uf baanu leenahay kulmiye. annagaa idiin sheegane waxaan idiin sheegayaa dhaqan xumada uu kulmiye baray ummadda Somaliland ee aada u xun ee aynu u baahannay inaynu ka korno waxa weeye qabyaaladda, waxa weeye war cusbitaalka hargeysa shidaalkii lagu shubay ee loogu shubay dadka jiifa sariiraha ee beeshinka sariirihii bay baraa intay booyo soo kaxayseen ay ka qaateen. war dhaqanka miyaynu ku aragnay? xataa faqash kumaynaan arag. kulmiyaynu ku aragnay in laga dhurtay booyad inta lasoo kaxaysa shidaalka inta lasoo qaato cusbitaalkii hargeysa beeshinkii oo shiifa oo la qalayo inay shidaalkii dib u dhurtaan oo weliba lagu qabtay oo la dembabasayay imaka soo warkaa ma haysaan? uf baanu leenahay kulmiye. ballankeennu waxa weeye wadani, ballankeennu waa wadani, wadani baynu taageereennaa. codkiina sidii uu idii sheegay guddoomiyihii gobolku waxa weeyaan kaadhar ka iibsanayaan, dabeetana way jajabinayaan, dabeetana waxaasay doonayaan kaadharkiina xafida xejiya. waxaa inoo ballana maalinta lasoo baxo ee laysugu yimaada maydaanka ee aa ku hubsataan xisbiga wadani, ballankeennu waa kaa. mayii rumaynaysaan kaa? run ma tahay? ballankeennu waa kaa weeye. waxaynu ku argoosanaynaa wax kale maaha, waa fartiinna, waa codkiinna, waa intaa waxa u taagnaydeen isbeddel. aniga waad ogtihiin anigoo sidaa u dhitinaya oo beeshinkaas ah ayaad ogeydeen oo xajkii
ayuu ii keenay sacuudi arabiya boqorka sacuudigu way iga reebeen oo waxay yidhaahdeen cid ma siin karaan cidna ma siinayaan cidna kama iibinayaan way iga reebeen oo xaasidna bay iga reebeen oo waxay yidhaahdeen waddani buu taageeray xajkii bay iga qaadeen miyay qabataa miyaydi qabataa idinka uf baynu nidhi soo maaha waxaa kaloon idin raacinayaa waxay yidhaahdeen dhulkii aan lahaa anigu oo halkan ku yaalla oo cid waliba garanayso way iga qaadeen oo waxay yidhaahdeen maayarka jooga iga qaadeen wuxuu yidhi waddani buu taageeray ka qaada dhulkiisa war miyaynu yeellaa miyaynu ku qaranay uf baynu nidhi soo maaha waynu diidnay ballankeennu waa waddani codkeennu waa miidaanka waxa weeyaan la khiyaamayn ninka wax inaga qaadaya xoogaya maanta ambaka wax khiyaamaynaya waynu joognaa indha wadayeesha ballankeennu waa kaa wasalaamu calaykum.